بريه لصور دافي وحا سعون ايه شكيه ايه وليبا سياسيين آدو بضان او كهال ليه ارنتا لحر ارتاق الافكا او رحيه دولة فدرالكا سوماليا ايه وليبا لنا عاكينيه او كو آدن ان ارنتا لغاقليه وضا هضل ارنتا سي وحا بينيسي مدحتو يدا دولة فدرالكا سوماليا او شكتي ان ايسان وحبا اسكيب الدرينجو انكي دولة فدرالكا سوماليا ايه مدحوينه هو ايكو غارين ارنتا بدا ان محكمة دلوغو كلابحو بس قار كميدا دادك سياسيين تاه اي او لون دوليلا ارمها سياسة دا اي سوماليا اي كينيا اي وحا اي شاگين ان او جير دونو شير لدونو يو ان لسكو هوركينو مدحوينها دولة فدرالكا سوماليا محمد عبدالله فرماچو اي مدحوينها ودنكا كينيا او هورو كياتا كاسي او اي دحدا حادين ايان دولة ودنكا اتوبيا اي سفيركا دولة مرايكنكا افريا ودنكا كينيا ارنتان اي امركا اي صوبح داي براها بلشدة سوين او قبستي ومدحتو يدا صوماليا او شاكتي ان ارنتا لصوبان لغيو اي اه ان دولة دا صوماليا موقف كيدي كو ادنا ارمها بدا اي وحسك بدلين اي تاهي قبي اهان بميد ايسان وحبكة جيرين ان وحانا اي بينيين هادا لدا ليس لان احمر ايو برسي وراركا لهيلا ايو او سياسيين تا صوماليا قار كود اي صوبان لغيان براها بلشدن ايو كو سوقريان ايو وليبا قار كميدا او ورباهين تا كشاكا ayaa waxa ay sheegeen in arinta dawladda federaalka ee Soomaaliya dhexdeeda dhibaato ay ka abuurtay waxana ay sheegeen in qaar ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee dawladda Soomaaliya ay doonayaan in arinta wadahadal laga galo halka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku adkaysanayo in arintan maxkamadda loo daayo dawladda ayuu go'aan hadda cusub ay keentay ma jirin go'aankan wuxuu ahaa go'aan dhacay muddadii uu dalka madaxweynaha ka ahaa حسن الشيخ محمود أسأل أنا متعنا معركة بروسس كمري مركي هورنا وده هذا الكي دولة كينيا لجالي مركي دمبو أو على الكي إن أنا هدي وحبل إيش لجاري كرينا هو هاي كيس كي محكمة عالم جاكي مركا دولة أنا أمكلي وحوي وحا كلي هو لجا عبسي قبى وحوي إن يترى هذا هلا سوعي إلى ما أنت أنا عبسي لجا قبى وحوي إن يترى هذا kiis ka sahal laga soo xiriyo maxkamadda mufawahay ee caalamiga waayo maanta dawladda federaalka ama dawladda Soomaaliyeed awood ay kula gorgortanto ama kula mataqaana haajooto dawlad ajnabiya sida dawladda Kenya oo kala ma aha mid ugu maaragtay khayr waxa weeye meeshaas adduunka oo loo wada jeedo laga wada doodayo ay cadahay qof walba xaqiisa uu sheegan karaayo inay maaragtay la tagto dad aqoon leh matalana maaragtay yaqaana matalana waxa la isku haystay yaqaanana ay markaas u doodaan maaragtay Soomaaliya marka runtii cabsida hadda ugu weyn oo jirta waxa weeye in uu dawladdaanu ay hadda ay albaab aan hadda aan loo baahnayn inay furto inay furtaan laga cabsi qabaa oo ay tiraahdo kiiskii waxaan ku dhameynaynaa wada xaajood maxkamadiina waa ka soo celinaynaa ama haddee ballanka hadda la qabtay oo ah 9ka September inay yiraahdaan yaa la tegin waxyaabahaas waa waxyaabaha walwalka dadka hadda ay tilmaamayaan marka waxaan dhici karaa waxaa laga yaabaa khaladaad madaxdu ay samaysay in ay hadda ay sabab u tahay mataqaana maaragtay buuqa faraha badan ee dawladda Kenya ay samaynayso haddeerta oo ay dhici karto wadahadallo adiga ama malaynayo xoogaa ay carab laalaadin iyo sheekooyin hore dhacay waqtiyadii doorashada kambeynka lagu jiray iyo ama intay ka dambeyso hadda shirarku ay ka dhacayeen iyo saaragyadu ka dhacayeen Nairobi madaxweynaha dawladda Kenya ama madaxda Kenya iyo madaxda Soomaaliyeed oo madaxweynaha madaxweyne Farmaajo ugu horeeyo inay arrintaasu laga yaabee waxyaabo iyo afkaaro khalada inay u heshisay madaxda dawladda Kenya haddana laga yaabee waxyaabaha ay buuqa iyo faraha badan u sameynayaan mas-uuliyiinta dawladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan ee doonaya in arintan wada hadal laga galo si cad magacyadooda looma sheegin balse waxa ay sheegeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta u dhawn doleela arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ee ka faallooda arrimahaasi in ay jiraan xubno ka mid ah dawladda federaalka ee Soomaaliya oo awoodna ku leh kuwaasi oo doonaya in arinta wada hadal laga galo kuwaasi oo dhaqaale iyo weliba ganacsiyo kala duwan ku leh gudaha waddanka Kenya balse madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la cadeeyay in uusan sinaba
go'aankiisii ku aadanaa in arintan maxkamadda xal ay ka gaarto uusan iska bedelin.